wax dambiya maan gelin magaca madaxweynahana magacayguna waa axmed maxamed maxamuud siraanyo kadib ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa baabuur ka mida shaqaalaha iyaga iskuulka ka mida lacag ku ganaaxay lacagtii baan bixiyey kadib ganaaxii aan bixiyeyba wax weeyaan layga soo tixraacay halkana laygu yimid iskuulka waxaa laygu yidhi waxaa ku doonaya taliyaha laanta nabadgelyada ee taraafiga halkanaan si sharafa ugu tegey ardayda oo wax weeyaan oo daabuurka ku jiraan raacay kadib halkaan ka eegayay inuu su-aalo weydiiyo le wax dembiya maan gelinay waxa uu sameeyey inuu yidhaa gal oo wax weeyaan meeshii dadkii dembiyada lahaa ay ku xukun ku jireen uu igu xidhay waxaa taa i raacday dadkii soo booqanayeyna rasaas ayaa loogu jawaabay marka aad baan uga xumahay sida uu ila dhaqmay iyo sida uu dadkii magaraansaa sharafta lahaa ee ay imanayay loogu jawaabay rasaasta waxaa taa raacday in la yidhi ha la damiinto maadaama una wax kiisa gelin magaca madaxweynahana wax weeye aanu dembi ku gelin keliya magaca waxaan ula baxay jacayl iyo madaxweynaha wakhti lay bixiyeyna waxay ahayd wakhtigii hore ee wax weeye qaxootiyadii jacayl daraaddeedna wax weeye waan ula baxay marka waxaa taa i raacda maa ninkaygii matelaya jacayl ayn magacii kiis noqdo mule ku-xigeenka ayaa weydiiyey bal in naanaystiisa siraanyo uu bedelay markuu ogaaday in ciidamada nabadgelyada waddooyinku ku daba jiraan iyo weliba sababta keentay bedelidda naanaystaasi waxaanu maamule ku-xigeenku ku doon lacagtan waxaan diray maalintii khamiistii kadib markii wasaadku wakhti yar buu furnaa kolkaan arkay dad badan oo magacii ka faa'iidaysanaya madaxweynahana doonaya inay wax uga faa'iidaystaan ama dhalil uga dhigaya ayaan is yidhi madaxweynahan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya ayaan bedelay qoladan nabadgelyo qoladan waxuu ii timidna maalintaan bedelay sabti bay ahayd iyaguna mabaan ogeyn inay daba socdaan karaamo aan madaxweynahu hayo sharaf aan madaxweynahu hayo ayaan magaca u bedelay iyaguna waxay yimaadeen maalintii salaasadii ee iyaga bedel aan daba socda ay daba socdaan in magaca u bedelay taasi ma jirtay ee karaamo aan madaxweynaha iyo sharaf aan madaxweynaha hayoon magaciisa ilaalinayay ayuun baan magaca u bedelay axmed maxamed maxamuud siraanyo maamule ku-xigeenka dugsiga nuuraddiin qaybtiisa inamadu waxa uu ka warramay kulan uu maalintii shalaynta ahayd la qaatay madaxweyne siraanyo madaxweynaha ayaana qaabilay shalay jimcihii madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waanan ku faraxsanahay u tegitaanka iyo la kulanka aan u tignay inaan ula kulmay madaxweynahana wax weeyaan sharafay u tahay inuu dadkiisa iyo wax weeyaan bulshadiisa kulba wixii magaraasaa ula kulmo waxaa taa i raacda magacana madaxweynuhu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay qofaan isku wax weeye waa samigaygii ana shalay dhiiranaan iyo wax weeyaan kalgacal bay taasi siisay waxaana ku faraxsanahay inaan magaca hadda la yidhaahdo axmed maxamed maxamuud xadi siraanyo mule ku-xigeenku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay siidaytiisa isagoo si gaara ugu mahadnaqay sheekh aadan xaaji maxamuud aadan siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee somaalilan marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii ku faraxsanayd in laysoo daayo aadan ugu faraxsanahay gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskuullada nuuraddiin oo dhan sheekh aadan xaaji maxamuud xirsi sheekha aad iyo aad ayuu arrinkaa waxa weeyaan siidayntayda iyo waxa weeyaan xidhitaankaygaba waxa weya hawl weyn uga galay marka mahadda ugu weyn waxaa le sheekha allah waxaweya ka jazaa siiye jazaaka allahu khayran baan ku leenaha sheekh insha allah tacala ad ibraahim maamulaha guud ee dugsiyada nuuraddiin ayaa isna intaa kadib warbaahinta la hadlay waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud waxaan uga mahad celinaynaa in uu maamulihii qaabilay oo uu qasriga madaxtooyada ku casuumay oo uu ka jawaabay codsiga iyagii maamulihiina uu joogo oo aad insha allahu tacaala la hadli doontaan waxaan anigoo fursadan ka faa'iidaysanayaa u mahad celinayaa garsoorka dalka waxaan ilaahay uga baryayaa madaxdeenna garsoorka ee maanta joogta inuu ilaahay cidhibtooda wanaajiyo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba wanaajiyo
arrinka ay ku jiraana ee cadaaladda iyo garsoorka ay ku jiraana Ilaahay u fududeeyo. Sharaf weyn baan u haynaa, cashar cajiib badan bay runtii na tuseen waxaanu aragnay waddanka inay ka jirto.